iyadoo qaraxyo isxigxigay shalay ay ka dhaceen magaalada Muqdisho isla markaana qaraxyadaasi ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 ruux halka 300 kalena ay ku dhaawacmeen ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo ka hadlayay dhibaatooyinka qaraxyadaasi ay geysteen iyo qasaraha ka dhashay ayaa waxa uu ku baaqay in loo gurmado dadka qaraxyada saameynta ay ku yeesheen waxaana gudoomiyuhu u sheegay in loo baahan yahay in dadka dhaawaca ah sida dhaqsiyaha badan lagu dabiibo ka sidoo kale dadka kale ee u baahan in dhiig loogu gurmado in iyana markaasi isbitaalada la tago si markaasi dhiig ay u bixiyaan shacabka Soomaaliyeed ee doonaya in dhiiggooda ay tabarucaan hadalkan ka soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa ku soo aadaya kadib qasaarihii ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo sii kordhaya iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda aan la haynin tiro rasmi ah ay ku aadan qaraxyadaasi walow dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay lagu sheegay in dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 ruux ay ku dhinteen halkaas sidoo kale 300 kalena ay ku dhaawacmeen marka hore anigoo magaca golaha shacabka magaca guddiga joogtada ku hadlayo waxaan tacsiin tiirinyal u dareynaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu helaagay shalay meesha ka dhabaatadii ka dhacday yaan ugu tacsiyeynaynaa runtii si arhaan laawana ma ah juhalina ma ah bani aadamada ka baxsan shacabkaas lagu laayay dad maata ah arday shahaado qaadanaysay maaragtay maamooyin suuqa ka adeegahay ilmahoodii uu tiliyoon ku raadinayay akhyaar masaajid u socotay yacni dad oo isku tabaroolay oo maaragtay baajaadadii dadka ku shaqaynahay biilka ka raadsanayay yacni dadkii igu liitay maatada ahaaba shalay meesha lagu helaagay nimankan khawaarijiinta markan waxay ummadda Soomaaliyeed u cadeeyeen in nolosha ummadda Soomaaliyeed maaragtay danka lahayn yacni ay yihiin cadow la soo adeegsaday Soomaali baabiinteeda gandaraas u qaba inay yihiin ay cadeysteen xaqiiqdii horeyn waa loo ogaa kulley ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka maanta shacabka iyo dowladdaba ay isla garteen in cadowgu la iska dhiciyo in ilaahay nagu guuleeyo waxaan ma aragtay ilaahay helaaka ku rido anaguna ma aragtay inaan noqono dad muwaafaq ah cadowgu isku meel isu wada jeesto inaan noqono yaa runtii muhiim ah waxaa loo baahan yahay gargaar aan kala lahayn oo koow ka tahay dhiigga hata intii la sadaqaysta waxaa ugu fadlo badan dhiigga marka dadka waxaa la yidhi dadka dhiigga u baahan hata xisaab ma laha sida la sheegayay annaga lanaga bilaabo yacni dhammaan dhallinyaradeenii howladeenada baarlamaanka iyo dhammaan helbaanadeen iyo shacabka waxaan ku boorinaynaa oo aan ka codsanaynaa in dhiiggeen hata inaan ugu deegno ummadda laga bilaabo yacni gargaarkan bixinaya dhiig inaan ka bilaabno arrintaasna codsi ahaan baan idinka soo jeedinayaa diyaar wada nahay haddii alla idmo kulli horta arrintaas ma aragtay inagu soo korortay shalay horeyn waa u taagnayd marka arrintaas waxaan ma aragtay helabaanadeena runtii waa la dadaalay helabaana badana furunta ku jira tuuti qaatay waa la ogyahay yacni bani aadanka markii yacni meel noloshiisii markii lala qabsado oo yacni wixii hadda lagu sameeyay gaarto qof fuli ana ma jiro qof kasta naftu markuu ma aragtay huro waxay noqonaysaa in la isku dhammaado marka nimankan tabar badan ma laha laakiin maati geednimo iyo arxaan laawanimada iyo xishood la-aanta maaragtay oo cadow shishi ay u shaqaynayaan ummadda ku hilaagayaan maahayna meelihii ciidamada iska hor yimaadeen meel kasta waa cararaan waa aragteen dhimashaan rabna janna u soconna bay lahaayeen barxabadu may soo dhigaan may dhammaadaan jannad may ku ururaan hadday run sheegayaan marka walaalayaal taasna maaragtay codsi guud ahaan baan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ajendaynaan gudagalayna kadibna dhammaanteen waxay noo ballan ah badbaadad ummadeena inaan u kaano Ilyas Daud Xasan Star TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed